Ya. Atar mı? Kaşa dur ki hosti sana bana. Maşallah. Uf tıkayı kokarken buraya değil. Hadi abi. Maşallah. Uf tıkayı sömeli lan. Dur ya kemenli bu. Allah yine. Uf tıkayı sömeli lan. Hasu abu kımarın araba dubayı. Waa wadooyinka madaxda loogu talagala kariya waa waftigi oo maraya oormar bridge goosiisa uu ka yimi shaqooyinkoodii maalinlaha ahaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaah bay mahadlin wayna kaa haddaba soomaaliland guliyo gobolnimo ka harmoyn anagu tan iyo maalinta soo babaxayaan insha allahu tacaala biidnillahi kariim aad iyo aad waxaa lagu mahad celinaya wasiirka arrimaha dibadda oo kaalin lixaada ka qaatay imika yani howlahan imika soomaaliland kusoo kordhay maasha allah aqoon dheeraadna u leh sida dowladaha loola mucaamilo iyo iyo xidhiidhada imika cusub ayna samaysanayno maasha allah alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay baa mahadna reer soomaaliland waxaan ugu baaqaya guul iyo gobonnimo dadkiina soo gaadhay iyo waftigiina soo gaadhay weligayga ilaahu mayno weligayga ilaahu mayno yacni siyaabaha wax noogu qabanayaan abar dadku wax ugu tarayaan iyo halka ay marayaan ilaahu ba xaalo alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahayna uu ka tisaayi sii doonaa soomaaliyana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo noolaada ha warwarina dad baa idiin maqan oo naf iyo maal iyo adduunba meel idiin dhigay oo mar uun ilaahay ka baraya sidii hadaladooda ka dhalisanaynay mar uun baan ilaahay ka baraynaa in dadaalkaa dheeraadkaan wadno ilaahay noo aqbalo insha allahu idin kula soo duceeyey soo duceey waxa laali waxay soomaaliland nicamna ilana waynu nicamna inta jecelna waynu jecelna maashaallah bal manacay kaahir bray aad iyo aad iyo aad guul iyo gobonnimo maana guul iyo gobonnimo waanu salaamayna qoftigii baan kula soconaa insha allahu tacaala biidnillahi kariim waa saddex iyo afartan gaari naa kontan gaari weeyaan oo waftiga galbinaya waanu soconaa waa geli dambe salaamu allahi calaykum waraxmatullah